waxaan malaynayaa in badan waan isku weynaan arintan oo kale sanad walba markay tahay bisha November 2020keeda ilaa bisha 2019aad 10keeda anaga hadana wasaaradda haweenka arimaha qoyska xuquuqda aadamaha waxaan ka shaqeynaa markasta dadka laga tabarta daran yahay inaan u ololeyno oo aan u doodno haweenka waxay ka mid yihiin dadka ugu tirada badan dadka mujtamaca isla markaana haddana ugu tabartaya oo ugu daciifsan xagga dhaqaalaha hadii la dhaho iyo xuquuqba mar hadday saas noqotay gabdhihiina wax barteen shaqooyinkiina loo siman yahay gabadh inay baarlamaan noqon karto inay wasiir noqon karto inay macalin iskuul noqon karto inay dhaktar noqon karto iyo shaqooyinka kaleeto kale marka maanta odayaasha sharafta leh ilaahay subxaana watacaala uu awood u dhiibay waxaan ka codsanaynaa maadaama ay tahay in badan hadda aan soo wadno ololaha maanta idinkay idin taagan tahay inaan idin weydiisano maxaa yeele hadhow masiirka ugu dambeeyo odayaasha ayaa soo xuli doonaan oo dadka soo gudbin doonaan marka annaga arrimaha aan idinka rabo waxay tahay gabdhihii baarlamaanku tartamaya horta marka koowaad inaan xaqiijino haddaana annaga wasaaradda haweenka u ololeynta aan u ololeyna waxay tahay inaan xaqiijino qoondadii uu dastuurka noo ogolaaday 130 inaan helno haddana tii aanaan helayninba sidaa markay tahay wasaaradihii iyo maxaa ka banaadkan waxaa la dhahay 115 ayay gabdhaha leeyihiin haddana saas ay tahay ma helaan gabdhaha 115 marka waxaan rabnaa in aad idinkoo aabayaashii ah oo gabdhihii dhalay oo nin walbau gabadhiisa wax barayo uu rabana gabadhiisa inay diisho amasan ay mustaqbal fiican gaarto shaqadii ay beri gabadhiisa qabaleed hadda hadda horjoogsataan idinka oo aad haddaan gabdhaha gurigooda ha joogaan haddee idinkun baa idinku soo noqonaysaa waxaan idinka rabnaa marka inaad nala ololaysaan kowda ugu horeyso oo aad 130 aad nala xaqiijisaan waxa idinkii idinkaga aadan markii la gaaro muxuuaha kuraasta lasoo gudbinayo inaad gabdhaha soo gudbisaan matalan qabiilkii saddex gabdhood saddex kursi lahoo kale hal kursi waa inay gabar lahaataa sidii markii horeba aan ahayn oo kaleeto qabiilkii hal kursi lehna haddii inay gabadhana tartami karto ninkana uu tartami karo nasiibkeed hadday ku soo baxdo haddii ay waysana nasiibkeed taas nin uu mixirayo oo waa tartan wiilkii gabadha waa tartamayaa markay saas tahay haddana waxaa jirta haddana markii ergooyinka la gaaro oo kaleeto ergada haddana boqolkiiba waxaa la dhahay qofkiiba waxaa dooranaya 100 qofaa dooranaya haddii haddana gabdhihii la daciifiyo oo laga dhigo in yar dee hadda ma soo baxaan ragga iyagun baa iskugu shubaya cadaalad xumad ayaa meesha ka imaanaysa maadaama aan bini aadan human bein aan nahay ergooyinkan ay yihiin uun ergo in gabdhihii ay 50% helaan oo ergadii hataa la simo si ay kuraastooda u xaqiijiyaan gabdhaha taasna waa idinka codsanaynaa kolley idinkama filayno socodkii horeba aad baa ugu budaasheed haddana waxaan ka filaynaa tii iyo tu kasii fiican waxay ahayd gobollada soomaaliya gobolka ugu fiicnaa waa jubbaland oo baarlamaan soo saara gabdho ugu badnaa buu ahaa waan idinku mahadcelinaynaa sida aad noola dadaasheen last year haddana waxaa idinka rabnaa sidii iyo kasii fiican intii aan helna in ka badan inaad haddana noo xaqiijisaan intaasaan idinkugu nimid maanta waana mahadsantihiin aad baan usoo dhaweynaynaa codsiga ama dalabka inoo soo jeedisay wasaaraddu oo ah in odayaasha dhaqanka ay xaqiijiyaan qaybna ka qaataan qoondada haweenka waan soo dhaweynaynaa haweenka waxay lafdhabar u yihiin bulshada qoys aan haween lahayn qoys maaha saas daraaddeed arrinka aad baan usoo dhaweynaynaa mid odayaashan u leeyahay waxaan leeyahay odayaasha soo saara gabdhaha ha ka tegina midna xagga haweenkan u leeyahay waxaan leenahay gabdho akhlaaq la soo saara oo dadka bulshada la horgeynaya ee noqonaya mas-uuliyiinta noqonaya ha noqdaana dad asturan akhlaaq leh diinta ay ka muuqato ha noqdaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan leeyahay wasiiradda markay soo jeedisay waa si odayaasha u sheegeen xuquuqda ay sheegtay way leeyihiin xuquuqdaas ayada ah waa lala garab taagan yahay hadday moodeen
إن لقنا فرنا ما قنا فرنا واسع أوياس أو شيء ولا لقنا بتاعي هاي لقنا تيجي أول بالله هيا وصل وينا جام فرما وصل وينا أوياس إذا كم أي حال دونا ويه كلام كولا أما قنا شذورا إن شاء الله تعالى والذين قنا بتاعي هاي سأصل إلى الإنسان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن رواينا نيرادو odayaasha daqanka gabdhaha iyo wiilalba waa dhaleen qodobkan kale la isugu yimid mar hadii ay sidaas yeelan wixii diinta islaamku ay qabto in loogu dadaalanay anigu waa qabaa intaasan hadalkay ku soo gunaamudaya qabduhu hadda waa madax waa xildhibaano waa wasiirro bulshada ayaga madax ka ah ee aad bay u fiican yihiin aragtidaanada mid kale anagu hadaan nahay reer Jubaland waxyaalihii hadda la soo maray dhismahooda gabdhuhu waan u hiilinaynay oo in badan baan u hiilinay iska daa mid kaliye tartamtay mid ay saddex nin ama afar nin la tartameen baan codka intaan ayada ugu shubnay yaan ku dhaqaajinay oo niri ka taga meesha marka mar walbana sidaas aan u garab taaganahay haday kaliyo tartamaan iyo haday nin la tartantaba gabadha aan anaga rabno inay guuleysato kursiga qaadato cid ma joojin karto waan geynaynaa kursigaas insha Allah ta'ala midda kale ee ergooyinka iyo waxyaalahan waxaan jecel lahayba in ay gabdhaha ku fiican yihiin ismaqalka oo war eblaasi qodka meel hebel ku riidayada inay aqbalaysan qabnaan ninka ragga laakiin kalsooni badan kuma qabna waadaanahay odayaalka marka insha Allah ta'ala gabdhaha anaga gacanta midigtay noo yihiin waana jecel lahayn inaan garab istaagno iyagana waxaan jecel lahayn in ay maxaan ku dhahdaa gabadha suuqa soo istaagaysa ee iska gadeysa reerkooda iyo kursiga inay ku fariisa tarabta waxaan jecel lahayn in ay maxaan ku dhahdaa ay gabadh nadiifa oo matali karta qoyskooda akhlaaq iyo diin iyo meel walba ka dhisan in ay soo istaagto marka horeba ragga laftiisa nin hadduu soo sharaxo ama kursiga uu imaado midaan la siinaynin baa jira weligii baan helaynin doorasho walbana soo istaaga marka waxaan jecel lahay gabdhaha iyaga laftooda iskama warqabaan iyaga laftooda ha sameysteen urur isu gargaara oo maxaan ku dhahdaa isla shaqeeya ha sameysteen baan leeyahay intaa kaliya ka dhibiyeen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa aniga oo idinka filay wixii aad markii hore wadiin weydiistay inaad sidan oo kale ugu jawaabaysaan markastana anaga inaad gabdhaha soomaaliyeed garab taagan tihiin annagana waa idin garab taagannahay odayaasheenna baan tihiin mar walba waan idinku kalsoonnahay maadaama aad idinka wixii oo dhan wada tihiin haddana aad ballan qaadeen ba inaad cadaalad u samayn doontaan oo marna ina kale xanaynin jazaakum allahu khayran